hogamiyaha kuuriyada koonfureed Kim Jong Un ayaa markii 3-aad sanadkan gudihiisa booqanaya dalka Shiinaha. Kim ayaa ka degay magaalada Beijing, booqashadiisa ayaa imaanaysa 7 kadib markii uu dalka Singapore kulan kula qaatay madaxweyne Trump. Marsi horeysana wasaaradda difaaca ee kuuriyada koonfureed ayaa xaqiijisay in la baajiyay rolodisay si wada jir ah u sameyn lahaayeen militarigooda iyo kuwa Mareykanka oo la qorsheynayay bisha Agoosto. Saad Maxamed Qowlan, Televishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.